waxaan maanta xariga ka jir doonaa in meherada karaan Grand Sky and Perfumes waa meherad cusub oo casri ah oo iibin doonta qaybaha kala duwan ee dharka ragga gaar ahaan dharkii xaragada dhalinyarada ee ugu dambeeyay iyo qaybaha uduga ee kala duwan Grand waxa ay ku taalaa dhismaha Urubo Mall oo wuqooyi ka saaran fooqa weyn ee tiyaatarka Hargeysa Grand Sky habeenkii xalay ahaa ayaa xariga laga jiray waxana xariga ka jiray dhalinyarada mulkiilayaasha ka ah meheradan ee halkan ka hirgeliyay iyo dhalinyaro kale oo saaxiibadood ah oo habeenkii xalay farxadda la qaybsanayay فرحان عبد الله علاضو اه مسؤول كوغو سرية مهردني جران ايا اوغو هرين فاهفاهين كبحين ايا قيبها كالدوان درك رقا اي اودوغ اي اي هيان وحان دمان الانترهير هرقيسا انو قبو شارين ايا مهرد الله مقعب احضي جران اسكاي ام بيرفيوميس تاس او كتالا نبر كتياتر كا اما بس هادو تقانان اما دو اكسو تيهين عروبا مول هل كاسو اني اذكو دياراني در كبو saacado perfumes ama bacad rasaad oo ogsoon tihiin tayadooda aad u sareeso oo idin raali gelin doona kale nala sayd markale abdii qani abdillaahi culaad oo asaguna kamid mas'uuliyiinta meheradani ayaa dhinaciisa asaguna markale bulshada ugu bushaareenaya waxyaabaha ay haya maanta waxaan furaynaa meherad grand sky perfumes oo ku taala moolka urbo anigoo ka hadlaya afka meherada grand sky perfumes waxa leenahay dhamaan macaamiisheeda sharafta leh soo dhawaada waxaan haynaa dharkii dhalinyarta ee shaadharkii saraawishii ay nooc waxu ay dhalinyartu qaadanayeen oo dhan waan haynaa marka waxa leeyahay macaamiish sharaf leh soo dhawaada wada soo dhaweyna gacmo furan iyo qalbi furan wada soo dhaweyna waxaan maanta ka soo qayb galnay xafladda xadhiga jirka meherada Grand Sky and Perfumes runtii waa meherad intaan imika ka arkayay agab cusub iyo runtii waxyaabo badan aan ka helay aan ku arkay waan baarikaynaa oo soo dhaweynaynaa maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba waxa leenahay ku soo dhawaada kulay anigu macaamiisheedan ka mid noqonaya waxaan joognaa xadhiga jirka carwada Grand Sky and Perfumes oo ku taala Urubo Mall qaybta ka soo horjeeda tiyaatarka insha allah meheradana waxaan ugu ducaynaa ilaahay barakeeyo iyo nimanka ganacsatada ah ee meherada furayba ilmi cabdillaahi colaad insha allah meherada dhalinyarada dhammaan Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa insha allah inay ka adeegtaan dhammaan dharkii dhalinyarada hadday noqoto sportigii hadday noqoto dharkii hadday noqoto shandadihii insha allah dhammaantii waa ka helaysaan insha allah caawa waxaanu ka soo qayb galnay xafladda furitaanka iyo xadhiga jirka meherada Grand Sky runtii waa meherad cusub oo ku soo biirtay meheradaha meheradan waxay ku taalaa Urubo Mall waxaan ugu soo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarta waxa leenahay ku soo dhawaada nimanka iyo dhalinyarta haldoorka halabuurka cusub la yimi waxaan leenahay waa baarigeena meherada allah barakeeyo kusoo dhawaadaan dhammaan tiim caawa waxaanu halkan kaga soo qayb galnay meherada Grand Sky oo runtii meherad aad u qurux badan ah oo caawa halkan iba furkeeda iyo xaflada xadhiga jirkeeda aanu kaga soo qayb galnay runtii waxa weeyaan meherad aad u qurux badan oo loo qurxiyey waxay ku taalaa dhismaha cusub ee Urubo Mall kasoo horjeedka tiyaatarka magaalada Hargeysa waxaan dhalinyarada magaalada Hargeysa iyo dhammaan odayaasha iyo magarnasaaye dhalinyarada iyo cid kasta oo labiska iyo xaragada aadka u danaysa waxa aan ugu baaqayaa inay meheradan u soo adeeg doontaan runtii waa meherad adeegeedu aad u qurux badan yahay oo inta aanu naqaano bisnisyada cusub ee magaalada laga furay ama Hargeysa hore looga furi jiray waa meherad in badan dharkeedu unique yahay ka gaar yahay runtii waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada magaalada Hargeysa inay xarunta si gaar ah u ogaadaan oo runtii adeeg ay ka adeegtaan anaguna waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisheeda gaarka qolada cusub ee meheradan furatay inuu hirgeliyo adeegeena soo kordhisana runtii aad baan u baarigalayaa waxaan leeyahay ilaahay barako badan ha idin geliyo saaxadda ganacsigana aad baan ku soo dhaweynayaa caawa waxaan xariga ka jirnay meherada Grand Sky Perfumes oo ku taala Urubo Mall kasoo horjeedka tiyaatarka waxaan ku soo dhaweynayaa dhammaan dhalinyarada iyadoo laga helayo qalabkii ragoo dhammaystiran wixii nin u baahnaa oo dhan laga helayo masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica
كاسو حواريه سوكلا قوله هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقش قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121